الرحمن الرحيم مقعد وعبد القادر قال الله ألقى وحن كدوبة يا ماسل يا حدو مقعد هوغطوس وقال ليسا بيكتا يقبيانو دكوا يسيد مشدين له إيو سيدا أنو عدكو حالحان إن لقاق بحكرو إيو حبكي أينو نقون لحاين هوغطو صالحاين أمو صالحاين إيو سيدا أينو نقون لحاين حد دي أينو قبيانو دكا بحنو ماسل دينو حيصوب بحضي تدري لعفك بشي سقالات لابد كون يشان يتطبنك وحيكو بلعام يا سيدا خلابوركو واتيق واتيق عيد هودالي حبيهي باو سييو حديد ويهي مولوهو كل هذا الضغط كاغو كوهاقو كوليهي حي هورات وادوك نحن لغا هم بايستو واحاقة ترابتيو تحدا كلا هم بايسو واحاقة ترابتيو تحدا كلا هم بايسو واهيغن سويال وانا هودان افكينوي وقو هيلي قبايلا موقتا اي حييو ادون هورو مركيسيو غير كي هالكود ديغي وحا ايقالا حريوا لوشاد ايدان هادالكيو بران لغو هاللوشي حميقيا قبكي لومي waxa hooyo naftaydana waa hoosuliid fiyo noloshani habkeediyo habaqankeedii kala lumay waxa dhigeyhan taaqdana waa habacsanaantiyo kala hii fogaantiyo shaqo kala halayntiyo niman hawsha garanayn oo xayf maamula waxa la isku haystana mabda iyo hirmaahe reer hebel dantoodiyo ana saami aan helo waxa la isku haystana mabda iyo hirmaahe waa hebel udiidiyo reer hebel dantoodiyo ana saami aan helo waxa loo hanwayn yahay higisi meel fog maahe waa wada hoggaaniyo kursiga habaarkiyo hadimiyo dhibtaba qaba nimaad shalay tahoo iyo fiil aad la garabtimi markuu helay xilkiisii inuu qaran u hagar baxo hadhowmaad ka sugaysaa been loo halgamo iyo faan lagu hadaaqiyo xareysiga sentaagiyo hadalhaynta meetida waa hore dal leediyo hadaf gaaban mooye ummadani han kala male balqabsoo hamiga geli indhisaha ka baarbaar laabtana ku hayso nafta waxaad horkeentaa dadkeenno ishaybsiga ka xoroobay xadimadeen hurgumada qabiilko ka bogsada hinaasaha habka aynu noqon lay marka waxaan tusayaa bulmadu sida ay u ekaan lahayd qabyaalad ka baxda ummad hibasho gaariyo cabashadu harayno ummad xeelka kii hela u hurtaynu noqon lay ummad aan had iyo goor dagaal ka habranayno ummad hadhaaca gobolnimo harsateynu noqon lay ummad aan hoggaankiyo ka xumaan hormuudko ummadkii habayn laa heshabaynu noqon lay ummad aan dagaal hurin hanjabaadna aan baran ummad horumar meer sare higsateynu noqon lay ummad aan habaar qabin ummad aan hub wada sidan ummad aan suudaan hagin ummad aan hub lagu ridin ummad aan la heeriyeyn ummad aan iskala horin ummad aan hiddihi lumin ummad aanu tuukodin ummad aanu qararcoyn ummad aanu bahalhelin ummad aan hunguri wadin oo kii u hagar baxa innagoonu haybdayn oo aan her dhigin qolo iyo beel heblaa tahay hanataynu noqon lay ummad noqota heer sare ummad gaadha haab sare ummad hanata meel sare ummad saaran heegada ummad dayaxa hoy kule ummad samada higilka hawd iyo u tahay guban oo tamashlaha walyari hawdaha dalxiistaga oo hoga tus muuqdiyo jid hayaagasan marayo la hirtaynu noqon lay caqli gabi halkiisii kuna qanacsan hebednimo caqli halis dhibaato ah u hamuun qabaa jira qalbi samaaxa laga helay saxnaantana ka xaajiray qalbi naceyb hanaankiyo habka fiican baa jiraan dadka ruux ugeysiyo dusha sare halyihii ka ah oo hoosta meel maran lagu hoobtay baa jiraan qof bulshada dhibkani hoday u halgamo in laga baxo hoygiisa gurigana laga horiyo baa jiraan waxba habar fadhida iyo wiil baalash haystiyo dhallinyaro hormooyina hees lagu dulqaadaa xalka laguma helaye aan wada hagaagno wada horumar gaadhne inta xumaha hayse weligeed horkacayse ku shaqaysta hadalkan iyo ololaha horgeeyo ha ka haybadaysane ka hujuun xaqiiqadan aan wada hagaagno musuqmaasuq hootiyo warmakula huleelne inta shaqo habsami xumin ku heshiisay laaluush ee qaranka hoos wada meesha howlaheedii ka soo saar hogoodiyo halka lagu yaqaano dembigeeda hoygiyo aan horgeyna qaanuun aan wada hagaagno aafadan sidii hogol ku dul hortay madaxdii ee aan humaag jirin harkayna dhex gelisay kala didisay hilibkii halbowlaha ku wadayeen si uun uga xitiqine ha hilmaamin goobaha xafiisyadeedu hogatiyo dhulka huursanta hayo ku hagaag barteediyo saldhiggeeda hooso raac xilinka loo maro meesha laysku soo xaba xalka hanasho xoogliyo hadaf iyo midnimo qaran ayaa lagu helaayo lagu higsan karayaa maasada halkaasi ay yeelan tahay magaceedu laa hogatus aada buu mahadsan yahay cabdishuur heer sare oo muuqaalkan iga duubay ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka aakhiro aada